wafdi uu hogaminayo xeerarayaha guud ee qaranka axmed cali daahir ayaa lagu soo warramayaa inuu gaaray dalka kuweyt halka uu kulamo kula qaadanayo mas-uuliyiinta waddankaasi waryaayaga cabdirashiid nuur ibraahim ayaa noo diyaariyey warbixin ku saabsan safarka xeerilaaliyaha wafdiga xeerilaaliyaha guud ee qaranka mudane axmed cali daahir waxaa madaarka caasimada dalkaasi kuweyt kusoo dhaweeyey danjiraha soomaaliya ee dalkaasi kuweyt mudane cabduqaadir amiin sheekh iyo qaar ka mid a diblomaasiyiinta safaaradda soomaaliya ee waddankaasi kuweyt xeerilaaliyaha guud ee qaranka ayaa lagu wadaa in uu ka qayb galo munaasabad lagu soo gunaanadayo tababar koox xeerilaaliyaal soomaali ah oo loogu soo xirayo macadka tababarka adeega garsoorka ee dalkaasi kuweyt sidoo kale xeerilaaliyaha guud ee qaranka mudane axmed cali daahir ayaa kulamo howleed la qaadan doono dhiggiisa dalkaasi kuweyt iyo agaasimaha guud ee macadka tababarka adeega garsoorka ee kuweyt si loo joogteeyo tababarada la siinayo howlwadeennada adeega garsoorka ee dalka safiirka soomaaliya ee kuweyt danjire cabduqaadir amiin sheekh ayaa kaalin libaaxle ka qaatay xiriirka iyo dhiirigelinta barnaamijyada iskaashiga ah ee wasaaradda cadaaladda kuweyt ay u fidisay garsoorka soomaaliya waxaana lagu wadaa in safarka xeerilaaliyaha guud ee qaranka uu qaadan doono muddo 3 cisho ah markaa kadibna uu dalka dib ugu soo noqon doono cabdirashiid nuur ibraahim telefishinka qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho